xaaladda cusbitaalka maandhay ee magaalada burco ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka sii daraysay waxaana guud ahaanba istaagay adeegyadii cusbitaalkaasi siin jiray dadka dhimirka wax ka qaba ee u badan dadka danyarta haddaba waxa ummadda reer Soomaaliland baaq dheer u diray si ay u soo kaalmeeyaan cusbitaalkaasi maamulka wasaaradda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta gacanta ku haysa cusbitaalka maandhay ee magaalada burco waa qof dee ilaahay isaga xilka ka qaaday oo aan miirkiisa ka tegin oo markaa inteenna miirka qabtaa mas-uuliyadii la weydiiyey ilaahay inay nagu yeeliyo waxaan jecelahay markaa inaan halkan ku soo bandhigno maadaama bisha rabadaadna inagu soo dhow yahay cid kasta meel kastoo ay joogaan adduunka dacaladiisa iyo magaalada gudaheeda cid kastoo dadka muxsiniinta ah waxaystaa inay dadkaas soo caawiyaan oo laga caawiyo xagga huga iyo cuntada iyo dawada intaba biidni ilaahi kariim oo runtii ahaa dhakhaatiir sikatriisa ama dhakhaatiirta ku takhasustay maskaxda runtii barnaamijkaas wuu xirmay waxaan u weynay lacagtii laga qaadi jiray internetka oo markii hore somtel waxaan ka xirnay talisom $700 bay bishii ahayd waxaan ladan la xirnay shirkada laga somtel waxay noogu xirday $50 qura aada baan ugu mahad celinaa somtel markaa somtel markii ayna waday 4 sanadood oo dhowdhow lacagtii waan bixin kari weynay bishii $50 markaa barnaamijkaas saasuu ku xirmay baa maskaxdana ka shaqaysa markaa labadaa dhakhtar aada iyo aada bay dadka u caawiyeen intii ay joogeen waa xaalay ahayd maalinta axad oo qura axad ba dhakhtar fadhiisan jiray waa dad ahaa dee shaqadan professional u ahaa runtii cusbitaalku wuxuu ka qayb qaadan jiray qayb weyn qaybta xagga maskaxda iminka muddo sanada waxaa markii hore caawin jiray oo dadka shaqaalaha waxoogaa gunaha siin jiray dawooyinkana keeni jiray qololaha maandhay norway oo dad isbiirsado reer burco ah qoladaasuna iminka way ka baxday muddo ilaa 8 bilood waxba may keenin shaqaaluhu iminka waa bilaa lacag dawo meesha ma taallo cusbitaalka ma taallo maalinba nin khayr qabaan isku duubnaa $300 ka qaadnaa $500 ka qaadnaa 4 ka qaadnaa aanu dawooyinka ugu soo iibinaa mubaarak iyo hargeysa uga soo iibinaa runtii dawo sidaa lagu wada karyara maaha waxaa noogu dhib badan iminka dadka qaba cudurkaa suuxdinta baaqaa u dirayaa qof kastoo dhegaysanaya oo islaama gaar ahaan dadka Soomaaliland dibad iyo gudba jooga in cusbitaalka maanta cid u maqan aanay jirin aan ahayn dadweynaha waxaan markaa leeyahay dawada cusbitaalka ha lagu dadaalo sidii meel loo saari lahaa weliba dawadiisu haddii la qiyaaso sanadkii $10,000 ka badan mayso geesta kale ururka u dhaqdhaqaaqa xaaladda dadka dhimirka ee Somaliland Mental Health ayaa isaguna ku dhawaaqay in guud ahaanba la soo caawiyo isla markaasina gacan laga soo geysto sidii uu shaqayn lahaa cusbitaalka Maandhay ee lagu dabiibo dadka dhimirka wax ka qaba inaan focuska saarno waxa weeye in la helo dhakhtar psychiatriga oo waxa weeye cilmiga dhimirka waxa uu ku takhasusay oo gobolku uu leeyahay oo rasmi ahaan dhakhtarka Maandhay ee burco ka howlgala baaqaas in laga soo jawaabo ayaanu jecel nahay oo hay-adda Somaliland Mental Health si wacan loo taageero bulshada ayaa aasaastay dad Soomaaliland darba aasaasay oo waxa weeye markaa isu keenay markaa xogtooda iyo cilmigooda iyo aqoontooda iyo xoolahooda in markaa bulshada inteeda kale ay ka soo qayb qaataan oo dadka waxa weeye aynu u helno daryeel joogto ah sanad walba miisaaniyadda ay u baahan yihiin sida uu doktorku inoo sheegay xagga dawada waa 10,000 laakiin marka waxa weeye dadka xidhxidhan ee xaafadaha ku xidhxidhan iyagana la soo liisgareeyo 10,000 way ka badnaanaysaa aad baad mahadsantihiin bahda saxaafadda ee na soo booqatay ee xafiiska lagu soo booqatay sheekh suldaan yuusuf cabdi cawad iyo sidoo kale dhaktar xasan sheekh cali warsame oo ka mid a culimada reer Soomaaliland ayaa ka warramay doorka ay bulshadu ka qaadan karto kaalmeynta walaalahooda dhimirka ka buka iyagoona tilmaamay wanaagga ifya akhiraba ay leedahay arrintaasi mashruuca noocaasa si la xaadleh welibana bishii sadaqada inoo soo galaysa habeenaha soo socota waqtigeedu dhow yahay janiska in aad iyo aad looga faa'iidaysto la soo xareeyo dibad iyo gudaba miisaaniyaddii uu sanad ku shaqayn lahaa waa ta dhakhtarku inoo tilmaamay $10,000 dibad iyo gudo mashaariic ka waaweyn baa la qabtaa in mashruuca insha allahu tacaala aadka loogu baahan yahay in lagu soo darsado oo qof waliba $100 iyo $50 iyo $500 iyo kunka iyo 2,000 iyo ninka kafaalo qaadanayaba waa ajar aad iyo aad u weyn weeye aniga ugu muhiimsan bal ka muhiimsan waxa la cunayo ama la cabayo dadka xanuunsanaya maskaxdoodii ayay ka xanuunsanayaan iyo dalkaba ee xidhxidhan ee qaar badan silsiladuhu ku xidhan yihiin
أرجعك حيلة هاي كوكين يا وحوي وادت كي الدنيا ارتاحا ويان وادت كي الدنيا ارتاحا ما هادت كي وحيستي يادت كي لدنا دت كودي ما هو وادن يرتي ويان إلهي سبحانه وتعالى وحنا فريا إنا نسكال منه إنا نسعونه وتعاونوا على البر والتقوى أي سوء جلسة إلى نبي وحي صلى الله عليه والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه إلهي سبحانه وتعالى دنت هذا أيها قاتنا إياه أنت أطغف ولا لك يا دنتي سكوتشرته إرسو مالي لانو قدو يد بدبا بشهر رمضان وإن لهرو دخاتير تا أونلاين كا إنترنت كاتي هاي كوشاقين يعني ومدو دو كوشاقين يكو عاون أيام وإن لهرو إلهي هايد بركة سبحانه وتعالى محمد متان قبل الله محمد موت إريال تي في مقالة دبرعو